wararka ka yimaaya dalka Yemen ayaa sheegaya in ugu yaraan 14 qof ay ku dhinteen daadad ka dhashay roobab mihigaan ah oo horantii toddobaadkan ka daay galbeedka dalka Yemen. Saraakiisha maamulka xoojiyinta iyo shaqaalaha gargaarka ayaa xaqiijiyay tirada dadka ku nafwaayay daadadka. Waxay kaloo sheegeen in qoysas deganaa ilaa 500 oo guri oo ku yaala gobolka Xudeydah la daad gureeyay isla markaana wadooyin badan ay biyuhu gooyeen. Xafiiska isku duwidda gargaarka binaadantinimo ee qaramada midoobay ee magaciisa loo soo gaabiyo OCHA ayaa arbacadii sheegay in hay'adaha bahwadaagta kula ah gargaarka ay bilaabeen inay gargaar u diraan Xudeydah xilli ay taagan tahay baahi degdeg ah oo ay qabaan qoysaska ay daadad ku barakiciyeen. Gobolka Xudeydah oo ka mid ah gobollada ay maamulaan xoutiyiinta waxa uu leeyahay degdegga ugu weyn Yemen, taas oo xoutiyiinta loo soo marsiiyo hubka uga yimaada Iran. Waxaa xusid mudan in bilihii ugu dambeeyay meelo badan oo caalamka ah ay ka deeyeen roobab mihigaan ah oo waxyeelo badan geystay. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121